السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جنال كان نقدا وني سن معايش دمو افشيال ما انت انت لا جميع بنان كان لصد حبا لسود البرنو ويوجد عيدا نقنا قمنا مانين وحبضا في الشاة صهرة يذكا قبل انقاذ مقالة اتلق رحبا إلا إذن سو قد مدون إذا إذن سو وذاك دون ما انطو حاول البرنا يا بغالة الله صوب بحي ما يالد بنان كيدا بيش عجوغن حتى نذي الشيخ نوحا جوغا ميلا دحايو ما يالد بنان كيدا واكحشي قال ميلا دحايو إلا أركهي مقالة ila dalxiis kale ku jirnaana waa la dalbaran oo yaa la dalbarashaa ila lagu jiraa inkastoo cadceed ee indhaha naga qabanayso waa dar ilaan xeelays amazing marka qaarkoodna way fiican tahay ina dhulkaada hooyo aad meel meel aad ka taqaano oo meel kasta aad ka tagtid oo ka dalbaratid wow badana waa inda danaandar halka dhex bixin aan ku qabanayso amaanba guri ka samaysta meeshan hadagaawo magaalada buuqeeda marka qaarkoodna waxaa fiican inaa maskac ahaan markii la dhaho waxaa ku fiican inaa banaanka iska degtid oo magaalada aad ka soo dhuumatid oo banaanka jawi degan dabeel markii la dhaho neecaawo markii la dhaho wax kasta markii la dhaho wuxuu ku qurux badan yihiin banaankaas yaa isgaar wax badan xitaa maanta waxaa wallaahi maalina ii tahay waxa u soo aada banaanka inaa kawan iska garaacano maasha allah aan waqti ku qaadano wili ciideeni la ku jirnaaye aaminsanahay ani yaa isgaaro waxaa wax kasii darana waa filan doontii inaa muxuu ahaa idinla wadaago inshaallah maanta waxaa waa kulan kulan isugu imaaday walibo meel aad u qurux badan waaba ku macaan tahay oo jawiga iyo meesha siday tahay meesha waxaaba dhalinyaro iskugu imaaday dadaalaane inaad idin qanciyo labis waw anaga wiil ciideena mee dhammaanin ciid ayaa ku jirnaa dadka dhan waxaa meeshaan qof kasta usoo dalxiis tagayaa waw lo-aba meeshaan joogto lo goorma iigu dambeysay walaa bilaa mar rab iigu dambeysay geela ba iidhi mahad loo le arkooyaa maasha allah meesha aad joognana waxaa waaye kaxshii qaal qurux keliya walaahi
دوغ دوغ ما كارتد عندها وحواي عافي ما تبدري ميسا إيه فرحة جبي فرحة ذات بدري ميسا واو خروف بدنا باي سأقول سعنين أقول سعنين محاكا بخيئين هاوين كنو قوي ماذا وابورك دي نقود عذبو كالي يلاب والله ما شاء الله dadka dan qof kasto wuxuu u soo dalxiistay maanta wala soo bashaartay dadka anaga waxa wa soo baxnay ka wana soo aan tumanona ma sha Allah nala arka shimu khwanaak ka shidan tahay kaxshi khaal